kulanti waxaan wanaagsan dhegaystayaal daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka Hiil Walaal. Qodobada barnaamijkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ciidamada AMISOM iyo kuwa booliska Soomaaliyeed oo xusay maalinta caalamiga ah ee ka hortagga ka ganacsiga dadka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo helay tababar ku saabsan yaraynta xagjirnimada. Muqdisho oo u baraarduqaysa duqii magaalada ee dhowaan lagu dilay weerar gagixiso. iyo AMISOM oo ka shaqaynaysa maaraynta hubka fudud ee Soomaaliya. howlgalka midowga afrika ee soomaaliya AMISOM ayaa xusay maalinta caalamiga ah ee ciribtirka ka ganacsiga dadka isagoo qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo loo ogol lahaa hagaajinta wacyiga dadka iyo ilaalinta xuquuqda dhibanayaasha ka ganacsiga dadka. dood culimiyeedka oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen ciidamada booliska soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidanka booliska AMISOM iyo kuwa booliska soomaaliyeed. kusimaha taliyaha booliska AMISOM Rakis Dundun ayaa sheegay in ka qaybgalayaasha ay xoojin doonaan aqoontooda ku aadan fulinta dhanka sharciga iyo sidoo kale la dagaalanka ka ganacsiga dadka oo marmarka qaar keena in dadka nagu laga faa'iidaysto si loo addoonsado ama loo dilo. If people don't have the background information, if communities are not sensitized, if the law enforcement agents are not sensitized on how to tackle, on how to combat this scourge, then definitely the society will be at risk. So we are here to get more information, to get more knowledge, to actually know the evils entails in human trafficking so that they can perform better. This incident of human trafficking has led to many people becoming slaves, led to issues of servitude, has led to people even losing their lives. iyadoo mudnaanta la siinayo tababarka ku saabsan ka ganacsiga dadka ayaa ciidamada booliska soomaaliyeed waxay rajo weyn ka muujiyeen yaraynta kiisaska ka ganacsiga dadka ee gudaha soomaaliya iyagoo sidoo kalena uga digaya shacabka halista ka imaan karta tahriibiyeyaasha kuwaasoo inta badan u sameeya ballanqaadyo beena dadka doonaya inay u gudbaan dalalka kale. AMISOM police has a mandate to support and assist the Somalis in rebuilding its capacity and now with this type of technical training and enlightenment going on, AMISOM police will be able to support the Somali police better, and the Somali police, because of their reach and coverage all over the country, will be able to protect the citizenry in Somalia better. And again, they will also be able to extend cooperation within the region of East Africa. wakiilo ka socday hay-adda g i z oo ka qayb galayay dooda ayaa sheegay in tahriibinta dadka iyo ka ganacsigooda uu yahay dembi xuduudaha iskaga kala goosha islamarkaana loo baahan yahay in la helo dadaallo midaysan oo la doonayo in arrintaasi looga hortago iyadoo dowladaha iyo bahwadaagta kaleba arrintaasi looga baahan yahay. The issue of trafficking in persons, smuggling of migrants, requires international cooperation. It cannot be dealt with only one country. And it's not only an issue for Somalia, it is an issue all over the world. It's an issue of transnational crime, cross-border crime. Therefore, to confront it, we'll need cooperation from our governments, but we also need international cooperation. taliye ku-xigeenka ciidanka booliska soomaaliyeed ee qaabilsan qorsheynta iyo tababarada maxamed garaar ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in si furan loo soo tabiyo dadka looga shakiyo inay ku lug leeyihiin tahriibinta dadka iyo sidii xal waara looga gaari lahaa faldembiyeedkan. xaqiiqadii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo anagoo ku hadlayo magaca taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed iyo kaygaba. waxaan idinkugu hambalyeynayaa casharadii hore loo qaatay gruub ka mid oo halkan joogay iyo gruubka cusub oo maanta u yimid ayuuma traffic day maalinta u yimid dhammaantiin waxaad ileeyahay hambalyo. waxaan rajaynayaa haddii aan garanay dhibaatada halka ay ka jirto xal kale aan lahayno. khubradii ka soo qayb galay kulankani ayaa tahriibinta dadka ku tilmaamay inuu yahay addoonsi casriya islamarkaana halis ku ah nolosha
دبنياشا قويسسك يبولشا دبا مارغريت تبتيلو متلي سيحارونتا تاقيريد دنباد عالمي اه IPSTC وحيكو العلي سيسيدا يوغو عانتا هاي ايضا يورو كيدا انا يبران اقون اي حرفضو شغالها كشغيا هولها نابدلالينتا سيدا امي سوام وحينا كوباق دا اينا عيدا مدا نابدلالينتا اي نقضان كووهر سيدو نقضا اسبدل ونكسين Let's vow as individuals and organizations to protect the most vulnerable population to trafficking in persons and smuggling of migrants. That is including women and children. Let's also vow to be catalysts of change in the society by passing the knowledge that we have gained to other people. sanadkii 2013 dalalka xubnaha ka ah qaramada midoobay waxay meel mariyeen qaraar uu aqoonsanayay 30ka July maalinta adduunka ee ciribtirka tahriibinta dadka maalinta ayaa loogu golleeyay in kor loogu qaado wacyiga xaaladda tahriibayaasha iyo in sare loo qaado lana ilaaliyo xuquuqdooda colaadaha barakaca isbeddelka cimilada aafooyinka dabiiciga ah iyo saboolnimada ayaa inta badan lagu tilmaamaa inay sabab u yihiin tahriibka sara u sii kacaya tahriibinta ayaa lagu tilmaamaa inay ku lug leedahay in sifo sharci darro ah lagu geliyo ruux waddan kale halkaasi oo uusan degenaansho ka haysan isla markaana aanu muwaadin ka ahayn si arrintaasi dhaqaale looga helo ama looga gaaro ujeedooyin kale dood cilmiyeedkani ayaa la filayaa inuu noqdo mid sannadla ah labaatan askari oo ka tirsan ciidamada booliska soomaaliyeed ayaa dhammaystay tababar soconayay 7 maalmood oo ka socday akademiyaha booliska ee jeneraal kaahi ee magaalada muqdisho iyadoo lagu booriyey saraakiisha cusub ee tababarka loo soo xiray inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada si loo ogaado loona baabi'iyo xagjirnimada saraakiishani ayaa ka kala socday 17 saldhig oo booliska soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada muqdisho waxayna isugu jireen rag iyo haween waxaa lagu tababaray ka hortagga xagjirnimada iyadoo tababarka uu bixinayay howlgalka midowga afrika ee soomaaliya AMISOM tababarkani oo ay maalgelisay dowladda jabaan ayaa la soo marsiiyey midowga afrika waxaana loogu gol leeyahay sidii loo dhisi lahaa awoodda ciidamada booliska soomaaliyeed iyadoo la adeegsanayo tababaro iyo isbedelo lagu sameynayo ciidamada booliska soomaaliyeed si waafaqsan qorshaha bixitaanka ciidamada AMISOM iyo go'aamada hagaajinta amniga iyo xasiloonida soomaaliya agaasimaha tababarka iyo qorsheynta ciidanka booliska soomaaliyeed sareeye guuta xasan calasow ayaa tilmaamay in tababarkan uu muhiim u yahay ciidamada booliska islamarkaana uu ka caawin doono ogaanshaha iyo wax ka qabashada kooxaha xagjirka ah ee dhibaatada ku haya ammaanka iyo xasiloonida dalka soomaaliya macallimiinta AMISOM oo had iyo jeer u heelan inay ciidanka booliiska soomaaliyeed aqoontooda sare u qaadaan si ay ula jaan qaadaan ciidamada kale ee casriga ee adduunka ka jira taliyaha booliska AMISOM ee u xilsaaran tababarka iyo qorsheynta kormeere guud francis niendema ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda tababarku u leeyahay wacyigelinta ciidamada booliiska soomaaliyeed kuwaasi oo doonaya inay fahmaan halista kooxaha xagjirka ah this course korsadan that we are witnessing its closure today taasoo aan halkan maqaati ugunahay maanta in la xirayo is such an important course to you waxay idin tahay koorso aad u muhiima idinka dhankiina marka laga fiiriyo because it was intended maxaa yeelay waxaway baaris badanaa lagu sameeyey to equip you the participants with the knowledge and skills in marta dadka ka qaybgalayaasha xirfad iyo aqoon loo kordhiyo in community safety in bulshada la badbaadiyo but you can only achieve that through effective community policing approach taas kaliya waxaad ku gaari kartaa in nidaamka booliisaynta bulshada aad si wanaagsan u isticmaashid marka but the intention was marka laakiin waxa ay ahayd in sababta loo sameeyey to fight radicalization and extremism in lala dagaalamo argagixisada iyo dadka xumaan falayaasha tababarka ay hogaaminaysay AMISOM ee ka dhanka ah xagjirnimada ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan 126 dhalinyaraha ay ka qalinjabiyeen xarunta dhaqancelinta ee magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii ay dhammaysteen barnaamij dhaqancelin ah oo halkaasi muddo ka socday dib ugu celinta bulshada xubnaha ka soo goostay Al-Shabaab ayaa qayb muhiim ka ah qorshaha qaran ee dhaqancelinta dhalinyarada ka soo laabatay Al-Shabaab iyadoo qorshaha dhaqancelintana uu yahay mid ay waddo wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya waxaa meeshaan ka bartay isdhexgalka bulshada iyo booliska marka meelahan ku noqonana waxaa rabaa inaa
oo ku sameeyna sida inta ka baran amal ku dhaqanno waxa toobar si doona inta ka helin seminaarkan fursad u helin nasina rajeyna insha Allah hadda waxaan ku suganahay school policing oo aan ku baranaynay muddo 7 isha seminaar ku saabsan community policing oo aan doonayo inaan ugu faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed marka aan ku noqdo aniga haya waajibaadkii shaqo maanta ay taariikhdu tahay 12 bisha 2019 sanadka waxaan soo gabay seminaarkii ku saabsanaa community policing oo aan ku faa'iideysanay waxyaabo fara badan sidaan bulshada ula dhaqmi lahayn oo tacaamul lahayn waxaan rajaynayaa si wanaagsan ula tacaamir doona haddii Ilaahay idin in badan waa isdhihi karaa waxyaabo fara badan waxa jira marka aan goobaha shaqo joogay waan isdhihi jirin waa dhibaato ay saameyn ay ku yeelanaysaa bulshada marka intii maaday oo aan bartay community policing wax la yiraahdo waxaan fahmay waxyaabo fara badan oo qalad ah in lagu dhaqmo haddana aan dib ka sax doono kasoo toobarka iyo la talinta saraakiisha booliska amniga ma waxay taageertay dhisidda iyo cusboonaysiinta saldhigyada booliska dalka iyadoo ujeedku yahay in sare loo qaado hawlaha iyo waxqabashada ciidamada booliska Soomaaliyeed wakiilka gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira ayaa muujiyay dareenkiisa ku aadan geeridii duqii magaalada Muqdisho kaas oo ku geeriyooday dhaawac ay u geysteen kooxaha hargagixisada Al-Shabaab injineer Yariso iyo sidoo kale laba gudoomiye degmo iyo saddex agaasime ayaa ku dhintay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii ruuxu isku miidaamiyay mas-uuliyiintani xil ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ambassador Francisco Madeira ayaa si murugo leh ku gudoomay warka ku saabsan geerida duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yariiso isagoo ku hadlaya magaca Amisom ayuu tacsiintii raanyeela u diray eheladi ay ka gooriyoodeen duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ayana geeriyooday waxa uu sidoo kale tacsiintaas u diray dhammaanba shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan dadweynaha magaalada Muqdisho Tanjire Madeira waxa uu intaas ku daray in injineer Yariiso uu ahaa shaqsi ay ka go'nayd nabadda Soomaaliya isla markaana ka shaqeynayay in dadka Muqdisho ay helaan nabad iyo heer nololeed oo sareeya Mr. Madeira ayaa sheegay inuu Yariiso ahaa saaxiib dhab ah oo gacan ka geystay nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya waxa uu intaa ku daray in kulamadii uu la yeeshay injineer Yariiso muddadii uu noolaa ay muujiyeen inuu ahaa muwaadin ay ka go'an tahay gudashada waajibaadka qaran ee dowladiska magaalada Muqdisho oo ahayd magaalo uu aad u jeclaa go'aanka Yariiso uu yaaminaadiisa Soomaaliya wanaagsan ayaa ahayd dareen ku qasbay inuu u adeego dadka Soomaaliyeed isagoo naftiisa u huray si geesinimo leh si loo helo Soomaaliya nabada saraakiisha Amisom waxay iqreen in injineer Yariiso iyo Soomaali badan ay naftooda u hureen adeega dadka Soomaaliyeed isagoo cambaareynayay weerarkii lagu dilay duqa magaalada Muqdisho ergaya gaarka ah waxa uu ku nuuxnuuxsaday in kooxaha xagjirka ay tahay inay ogaadaan in weerarkaasi fulinimada ah uusan jabin doonin go'aanka dadka ay ku gaareen inay hore u sii socdaan Amisom iyadoo iskaashi dhow la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya dowladaha xubnaha ka ah federaalka bahwadaagta caalamiga ah waxay garab taagnaan doontaa shacabka Soomaaliyeed ee halganka ugu jira xasiloonida Soomaaliya iyo dadaalkooda ku aadan nabadgelyada iyo dhisidda mustaqbal wanaagsan ayuu sheegay Francisco Madeira Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa horey u soo noqday wasiir afhayeenka xukuumadda isagoo ahaa duqa magaalada Muqdisho markii uu geeriyooday ciidamada howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya Amisom oo kaashanaya qorshe wadajir ah iyo howlgallo ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada qaranka Soomaaliya ayaa xoreeyay magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose halkaas oo ay ku sugnaayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab muddo sannado ah ayaa Awdheegle waxay ahayd saldhig ay argagixisadu ku kulmaan ka qorsheeyaan weerarada isla markaana ay ka soo maleegaan howlgallada ka dhanka ah dadka Soomaaliyeed laakiin magaaladaasi ayaa iminka lagu xoreeyay Al-Shabaab howlgalka degdeg ah ee lagu xoreeyay Awdheegle waxa uu qayb ka yahay gulufka joogtada ah ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab kaasi oo lagu fulinayo qorshe wadajir ay u dejiyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Amisom waxaan si aaminsanahay oo xaqiiqa ah in ciidankeennu SNA Somali National Army ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu diyaar u yahay hadduu inuu la wareego uu kala wareego ammaanka Amisom ee dalka hadduu helo qalabkii iyo tababarkii dhaqaalihii istaraatiijiyadii hadduu helo uu la wareegayaa Soomaali waa la yaqaanaa waa la shaqaanaa oo muwaadiniin weeye waa dad jecel waddankooda iyo diintooda iyo dalkooda xoreynta deegaanada kala duwan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ayaa muhiim u ah dadka Soomaaliyeed kuwaas oo dhibanayaal u soo ahaa howlgallada argagixisada ee kooxda Al-Shabaab halkaas ay ka waday
howlgalka amni Soomaaliya carabka ku adkeeyay iyagoo la shaqeynaya ciidamada amniga Soomaaliya inay sii wada doonaan xoreynta dhulka ay hadda ku sugan yihiin Al-Shabaab si loo soo celiyo sharafta dadka Soomaaliyeed loona siiyo fursad ay nolol wanaagsan ku helaan ciidamada amniga ayaa iminka u dhig la ka wada gaafmeer iyo sidoo kale howlgallo la xiriira dhanka ammaanka oo ay ku kormeerayaan kaabayaasha kala duwan ee deegaanadaasi sida jidadka iyo iskuullada bisha abriil ee sanadkan ayaa ciidamada amniga Soomaaliya kuwa ammaanka Soomaaliya waxay fuliyeen howlgallo wada jira kuwaas oo meelo kala duwan ay kaga qabsadeen Al-Shabaab sida deegaanada Sabiid iyo Bari ee gobolka Shabeellada Hoose. wafdi ka socda howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amisom ayaa booqasho ku tegay deegaanka bariire oo ka tirsan gobolka shabeellada hoose ee maamulka koonfur galbeed soomaaliya wafdigani waxa ujeedkiisu ahaa in la sameeyo qiimeyn baahida degdega ah iyo xaaladda ammaan ee deegaankaasi kadib markii howlgal halkaasi laga fuliyey looga saaray Al-Shabaab howlgalkaasoo ay fuliyeen ciidamada soomaaliya iyo kuwa amisom bariire ayaa waxay horey u ahayd deegaan la cilleeyey inkastoo dadku ay bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan islamarkaana ay noloshoodii caadiga ahayd wataan intuu lagu guda jiray booqashada deegaankaasi qaniga ku ah beeraha wafdiga amisom ayaa la kulmay ciidamada amisom iyo kuwa xoogga dalka soomaaliyeed ee deegaanka ku sugan si ay uga helaan macluumaad ku aadan amniga iyo nolosha dadweynaha intii lagu guda jiray booqashada deegaanka ayaa wafdiga oo ay weheliyeen ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa amisom waxay la kulmeen qaar ka mid a bulshada deegaanka oo iyagu halkaasi dib ugu soo laabtay wafdiga waxaa hogaaminayay cabduldiya bagate oo ah isku xiraha unuga arrimaha bini'aadanimada ee amisom isagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in dadweynaha loo xaqiijiyo amniga deegaanadaasi Al-Shabaab lagala wareegay. In order for the local community to overcome their fear, they had to be guaranteed of having security. We had to be sure that Al-Shabaab is not going to come back again and disturb us. And but now having amisom and SNA presence, you can see now that there's a lot of trust coming among the community. joogida ciidamada amisom iyo kuwa ciidamada qaranka soomaaliya ee deegaanada Al-Shabaab laga xoreeyey ayaa ah tallaabo muhiima oo soo celinaysa kalsoonida dadka isla markaasina sii xoojinaysa in dadku ay ku noolaadaan nolol deggan oo nabad ku salaysan nabadgelyada deegaanadaasi ayaa ah mid soo hagaagaysa kadib markii ciidamada amisom iyo kuwa qaranka soomaaliyeed ay iska kaashadeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab wafdiga amisom ayaa ogaaday intii halkaas ay ku sugnaayeen in sidoo kale dhanka dhaqdhaqaaq gaadiidka ay caqabada ka jiraan maleeshiyaadka Shabaab oo dareemayay in looga adkaanayo dagaalka ayaa waxay qarxiyeen buundadii muhiimka ahayd taasi oo ka dhigtay magaalada mid isku socodkeeda caqabad ay ka taagan tahay. The situation has been gradually improving. This has simply been because of our consolidation process that we consistently have been doing. We on daily basis with the command of SNA sit down, plan and send patrol to exploit further from our base. And this has indeed improved on the security situations in the area. Mas-uuliyiinta amisom ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dadweynuhu ay helayaan kalsooni isla markaana si tartiib tartiib ay ugu soo laabanayaan dhulkoodii gaar ahaana guryihii ay ku noolaayeen iyo beerahooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan Bariire Kabtan Cabdi Cali Raage ayaa sheegay in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ku amisom ee halkaasi ku sugan ay dhiirigelin badan heleen isla markaana ay ka shaqeyn doonaan siday u yareyn lahaayeen halista soo wajahaysa dadka deegaankaasi ku dhaqan. mas-uuliyiinta amisom ee ku sugan magaalada muqdisho ayaa soo dhaweeyey wafdi ka socday xarunta midowga afrika waxayna garab ka siinayaan sidii qiimeyn iyo wax ka beddel loogu samayn lahaa hannaanka sharciga ee lagu maamulayo hubka lasoo qabto inta ay socdaan howlgallada ay fulinayaan ciidamada amisom ee la shaqeynaya ciidamada qaranka soomaaliyeed. amisom is dealing with a range of challenges when it comes to the operational environment but also specifically on managing recovered small arms and light weapons. Nonetheless, there is a great deal of commitment at the level of the mission leadership to improve practices in line with international standards, but also existing United Nations Security Council resolutions. amisom oo la shaqeynaysa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii loo badbaadin lahaa bulshada iyadoo la xaqiijinayo in hubka noocyadiisa kala duwan si wanaagsan loo maamulo si loo yareeyo halista soo wajahaysa dadka soomaaliyeed. We have spoken to representatives from the different sectors to understand what are the current procedures that they undertake and follow with regards to managing recovered weapons,
We have also spoken about the gaps and the operational challenges that they face in terms of human expertise and infrastructure and other capability requirements. Waxaa sidoo kale laga hadlay sidii loo horumarin lahaa hannaanka hawlgalka iyo baahida helitaanka tababarka sektorada kala duwan in si wanaagsan loogu kuurgalo hannaanka uu ku socdo dabagalka iyo qiimeynta lagu sameeyo goobaha hubkani uu ku badan yahay iyo sidoo kale qaabka loo maamulayo hubkaasi marka hawlgallada lagu soo qabto. Waxaa sidoo kale laisla soo qaaday intii booqashadaasi lagu guda jiray in ciidamada sektorada kala duwan hubka ay halkaasi gacanta ku soo dhigaan si wanaagsan loo hubiyo badqabkiisa. Weapon that is not accounted for is a danger. It can be very tempting to some to use it to become rich by taking other people's life or by forcefully breaking into other people's houses. So we need to really for our own good and for the good of the country and for the attainment of objective we are looking for in Somalia, this is one of very important aspect of the fight against violence in this country. Soomaaliya ayaa waxay ku tallaabsatay horumar wanaagsan sanadihii ugu dambeeyey kadib markii ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay fuliyeen hawlgallo wada jira kuwaasi ay ku sugayaan ammaanka dadka Soomaaliyeed isla markaana lagu xakameynayo hubka fudud iyo adeegsigiisa kaasi oo inta badan dhibaato fara badan oo dhanka ammaanka ku haya dadka Soomaaliyeed. Dhegeystayaal daawadayaal, intaynu mar kale kulmi doono barnaamijka Hil Walaal, intaa ayuu noogu dhan yahay.